tarantii wanaagsan daawadayaal waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunida caalamka oran qodobada aad ku maqli doontaan wararkiina daawadayaasha qiimaha leh waxa ugu dooran xuq ku saabsan markii Mareykanka qorsheeyay inuu nuclear ku dhufto Shiinaha oo daah laga qaaday iyo khatarta weyn ee arintaas ka dhalan doonta Masar iyo Sudan oo dowladis military oo ku aadan Ethiopia soo bandhigay wada shaqeyntii amniga ee Turkiga iyo Mareykanka oo gabi ahaanba burburtay ololeyaashi ama dadkii oo ololeynayay madaxweyne Biden xilligu uu markaasii doonayay inuu madaxtinimada ku guuleysto iyo muraaqibintiisii oo baaq adag u diray iyo cadaadiska ugu weyna abid oo soo wajahaya Mr. Biden iyo maamulkiisa aqalka cad militariga dalka Mali oo xidhay madaxweynihii dalkaasi iyo ra'iisul wasaarihii kadib markii ay sameeyeen arrin iska caadi ah Ethiopia oo iyaduna si weyn u cambaareynaysa Mareykanka isla markaana ku tilmaantay inuu faragelin baahsan ku hayo dalkeeda waxayna ka digeen inay ka diga raga dooraan Mareykanka gabi ahaantiisba Mareykankuna dhanka gumucyada nuclearka iyo sawaariikhda qaaradaha iska kala goosha wuxuu kaga hormaray dhinaca tirada Ruushka iyo waliba Ruushku asaguna arrintaasi ka cadeysan Ruushku wuxuu sidoo kale cada iyo digniin xoog oo dhigay dalka Turkiga iyo qalaalaysa dhinacaasi ka bilowday qodobadaasi iyo kooxaha ku maqli doontaan wararka walaal dhinaca dunida horfadhi media gang gan dunida daawashana qiimaha xogaha dhinaca dunida dunida dhan waa weyn daawashana qiimaha leh 22kii bishii May 2021 waa maalmaha saarisa oo markii wararka walaal dhinaca dunida caalamka oran aan ku bilaabay markaan anagu horeysay daawashana qiimaha leh dalalka reer Yurub ayaa waxa ay tuteeyeen dalka uu yar ee isagu isku dayay inuu qafaasho diyaarad ama qafaashay diyaarada Ryanair ee ayadu maraysay hawadeeda kadib markay u duudeen magaalada Minsk dalka Belarus ayaa lagu tilmaamay inuu geystay fal argagixisnimo iyagoo doonayay inay xiraan wariyada arda saarnaa ayaa waxa ay taasi keentay in dalal badan ay ka carooda midowga Yurub ayaa waxa isku raaceen in gabi ahaanba dalkaasi laga irdhay isla markaana laga mannuuco duulimaadyadiisa in ay ka degeen gabi ahaanba dhulka iyo qaarada 72ka dal ee ku jiray ayaa diblok iyo sidoo kale in aan diyaaradahooda isan farisa karin garoomadiisa iyo in xataa aan hawada la isticmaali karin si aan loo seenin markaasi lacagta laga helo hawada diyaaraduhu mushaaxan arintan ayaa u muuqataa mid markaas laga jawaabayo arin uu eeg mid caalamka ku cusub kadib markii diyaarad laga sasiyay loona sheegay in ay ku xidhan yihiin bam ayadoo la sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu toos ula xiriiray kaptanka diyaaradda wada una sheegay in diyaaradda ay saaran tahay bam taasoo lagu qasbay diyaaradda inay degdeg u fariisato sidoo kale bamka ayaa markii sheekada la sheegay waxa la xiriiray ururka Hamas ee marinka qasa arintan ayaa darsatay kolkii loo ogaaday in arintu been waasnimo ahayd isla markaana wariyada diyaaradda saarna kaliya loo jeeday in la qabto oo la xiro kolkii diyaaraddu ay cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minsk runtada Belarus waxa jidhiiba la jeebeyay wariyaha saarna diyaaradaasi oo loo arko nin markaasii ku kacsana madaxweynaha Roman Protasevich ayaa waxa uu sheegay in uu hadii xaaladdu ay darsato isagoo sheegay inuu caafimaad ahaan iyo jir ahaanba bad qabay kolkii uu tagay Minsk in loo raaco doono ayaa leeyay ninkaasi eeyada waxba saasa iyo sidoo kale koox wax uriya ayaa lagu daabulay diyaaradda gudaheeda dadka ayaa waxay isla wadaageen muuqaalo muujinaya argagax iyo sida dadku ay u anfariireen sidoo kalena dadka ayaa aad uga carooday dhibaatooyinka xoogan ee loo geystay iyo waxyaalihii dhacay iyagoo sheegay in iyagoo hawada sarmaraya la yiri diyaaradda bomba saaran ay noqotay anfariir markii dambe waxay arkeen diyaaradaha kumaatiga u kacay dagaalka Ruushka uu sameeyay ee Belarus iyo leedahay koos dheg ga waxaya oo markaasii xorsanaya diyaaradda kuna khasbaya inay diyaaraddu daadagto oo ay u leexato dhinaca magaalada caasimadda Minsk. Xagaag dawashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca dunida caalamka oo dhan. Xogii ugu dambeeyay dunida ee hadana aan fiirino adduunka wararka soo shacbaxa sanado badan kadib kolka la qariyo. Waxay sameeyaan macnayaal waaweyn waxayna sheegana sida ay u fikir jireen hoggaamiyashii xilligii hore ama qarnigii tusaale ahaan 20aad iyo 19aad waxyaalaha kale ee maanka lagu hayo waxa weeye cadaawada dalalku heerka ay gaarsiinayd xilligaasi iyo mararka qaar kood iyadoo marmar ku soo beeganta iyadoo dalalkii cilaaqaadkoodu u wanaagsanaaday ama uu sii darsado xumaaday iyadoo Shiinaha iyo dalka Mareykanka ay marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso cilaaqaadkooda dhinaca tartankooduna uu noqonayo mid dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ay isku eryanayaan dunida ayaa warbixin ay shaaca ka qaaday warbaahinta afka dheer ee New York Times ee dalka Mareykanka taasoo markii dambe ay ku raaceen warbaahin kale waxa lagu ogaaday in sanadkii 1998 ay dawladda Mareykanka xilligaas iyo madaxweynaha talada haya Eisenhower ay qorsheeyeen in dagaal nuclear lagu qaado dalka Shiina markaasii waxa soconayay qalalaasihii iyo dagaalkii ka Shiinaha dhulaha Shiinaha ku qaaday jasiiradda Taiwan kaasoo ahaa qalalaas aad u weyn sida jaridada New York Times ay xogta ku heshay taasoo ay ka soo heshay waaxda gaashaandhigga
iyadoo xigeenaysa sidoo kale markaasi kala kiciyaha caanka ee Daniel Ellsberg oo 1970 iyo kowdi sidoo kale kala kiciyay ama soo shac saaray warqadii wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon dagaalkii sida loo qorsheeyay ama sida loo maamulay dagaalkii Vietnam ayaa waxa ay markan soo xigeenayaan waraaqo kale oo xog ah oo weyn iyo ayagu sidoo kale waraaqahan ka halabsaday qaar ka mid ah saraakiisha sare ee Pentagon sida laga soo xigtay Mr. markaasi Ellsberg waxa uu leeyahay qorshe wuxuu ahaa markii ugu horeysay in loo isticmaalo mid la mid ah ama ka daran hubkii nuclearka loo isticmaalay dalka Japan gaar ahaan magaalooyinkii Nagasaki iyo magaalada Hiroshima haatan waxa uu yiri qorshuhu wuxuu yimid kolkii saraakiisha sare ee military-gu ay qoondeeyeen waxa la yeelayay qadiyadaasi markii ugu horeysay ayaa xogtan wax loo maleenayo 1966 waxa soo shac saaray wax dhinaca ka shaqeysa arrimaha la taliska ama waxa loo yaqaan think tank oo la yiraahdo Rand Corporation taasoo u muuqatay in ay shaacisay warbixinta laakiin markiiba warbixinta waa la dambaysay isla markaana waa la dhoobay oo waa la awday waxaana mar dambe la sheegay in arintu aysan sax ahayn hase yeeshee waagaas waxa la xigtay nin ki aan ka helay jiray MH Helpin ee ha ku xigeenkii waaxda gaashaandhigga ee waqtigaasi si kastaba ha noqotee haatan waxa la ogaaday in qalalaasihii ka bilowday 1949kii kolkii dagaalka sokeeyo uu ka qarxay dalka Shiinaha gudbadeedna ay talada si fudud ula wareegeen xisbigii danta wadaagga ha mashruuciga ha ee communist party loo yaqaan ayaa waxay talada ka tooreen xisbiga nationalistaha ha ee u qaray dhinaca Taiwan xisbigaas lagama daba harin 1998 ayaa laga dibtigay isla markaana waxa sidoo kale ay isla sanadahaasi sawariiq ku garaacday dawladda dalka Shiinaha ee dhinaca dhulweynuhu gobolka Taipei taasoo la sheegay inay ahayd qorshe lagu muujinayay in ay doonayso inay sas ku abuurto dad halkaas jooga hawlgalkii Taipei iyo ki markaasii Taiwan oo loo arkay mid gaagontir ah oo Shiinuhu ku sheegay dulkaasi ayaa dawladda dalka Mareykanka saraakiisha sarsare waxa isugu yaray madaxweynaha dalka iyo madaxii amniga qaranka ee dalkaasi madaxweyne Eisenhower ayaa waxa uu dhageystay afkar iyo arah ee jeediyeen qaar ka mid ah saraakiisha sida wargeyska lagu qoray wargeyska xogta uu helay wuxuu ku sheegay in saraakiishu ay soo bandhigeen in sida kaliya laga hortay karo ama lagu joojin karo hawlgal noocaas oo kale u yahay in la isticmaalo quwada nuclearka oo lagu dhufto dhamaan ayaa la isligay waaweyn laakiin xogta isla markeeba waxa ay isbedeshay kolka loo ogaaday in Shiinaha laftiisa uu haysto qayb ka mid ah gumucyo nuclear wax loo maleenayo oo horumariyay ama se uu heli karaayo taasoo noqon karta in ay weerar celis ay ku qaadaan saligay waaweyn oo Mareykanka ay ku baabi doonaan taasna waxa ay dib u dhigtay yaleen hanki Mareykanka ee arintaasi taliyaha ciidanka cirka ee dalka Mareykanka General Nathan Tawnin ayaa waagaasi waxa uu yiri in la isticmaalo humnugu yara oo ka dhan ah Shiinaha iyo xarumaha waxa ay oo noqon karaan kuwo joojiya hawlgalka foosha xun ee wado ugu yaraana waxaanu qaadi karnaa hal gantaal ama afar gumuc ayuu yiri midkood oo midkiiba uu yahay ilaa iyo wuxuu yiri 10 kilogram in ka badan oo aan ku dhufo karno ayuu yiri goobo cayiman oo aan ku burburi karno awooda dhinaca ama ku wiiqi karno awooda dhinaca cirka iyo uliba dhinaca saanada ee dalkaasi si kastaba ha noqotee arintan ayaa dawladda Shiinuhu wali aysan ka hadlin waxaana la aaminsan yahay marka arintan ay waan darsan saraakiisha military-ga dalka Shiinuhu in dalkooda mar loo qooray in la soo qaado in nuclear lagu baabiyo inay kor u sii qaadi doonto uun suragalka dagaal aad fuulxun oo dhaca oo dunida markaasi kusoo foole iyo sidoo kale in labada dal xaaladoodu ay aad u sii darsato dawladda Mareykanka ee madaxweyne Joe Biden haddirta arinta kama hadlin qorshuhu wuxuu qabsomay ayaa leeyay bishii October 6-deedii 1998-deedii markii ay socotay hawlgalkii Beijing iyo Taipei iyo sidoo kale hawlgalkii Taiwan iyo Beijing halkaan nagala socotaan oo wararkii wacala dhinaca dunida oo dhan daawashana qiimaha leh gaanka gan caalam kordhin xoga iyo faqriyad xoogan ayaan daawashana qiimaha leh inoo hayaay aan ku siqo wararka wacala dhinaca dunida kale ee haatana aan fiirino daawashana qiimaha badan dalka Ethiopia oo ay ka dhacday arin aad weyn dalka Ethiopia ayaa markii ugu horeysay shirkad labaad oo dhinaca markaasi isgaarsiinta ah oo furay iyada oo shirkadan cusub ee loo yiraahdo the Global Partnership for Ethiopia ay ku midoobayeen shirkada badan oo doonaya in ay loolan dhinaca markaasi communication ka ama isgaarsiinta dalka kana dalka wadal xayiran ayuu ha dhinaca dhaqaalaha dhaqdhaqaaq sitan iyo intii ay maamulayeen kooxdii Kaknet ee loo yeeray TPLF kuwaas oo gacan bare dalka ku hayay isla markaana inta badan ayagu meersaday waxyaalaha dhamaan markaasi dufan kare ee dhinaca dhaqaalaha ee dalka laga helo shirkadaha Vodafone, Vodacom, Safaricom, Sumitomo Corporation iyo tala yiraahdo CDC Group ayaa waxay ku guuleysteen mashruuca 850 milyan ee dollar
ay ku baxayaan sidoo kale lagu maalgelin doono ilaa 8 bilyan oo dollar ayadoo la sheegayo kor u qaadi doono shaqo abuuris gaaris 1.5 milyan oo muwaadiniinta dalka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa sheegtay inay arintan u xulatay kadib markii golaha wasiirada qaar kamid loo saaray kuwaas oo go'aan ku gaaray in shirkadaha la siiyo arinta waxayna noqon doontaa markaasi tan tii labaad ee shati la siiyo kolka laga yimaado shirkadda la yiraahdo Ethiopian Communication Authority oo ay maamusho ee loo yaqaan Telecom Ethiopia arintu waxay sidoo kale ay u muuqataa ayaa la yiri mid kale oo ah taariikhi sida ay golaha wasiirada warmurtiyada ay soo saareen ay ku sheegeen waxay sheegeen dalka Ethiopia uu u dhaqaaqay dhinaca tartanka dhaqaalaha iyo sidoo kale in la farfaro bariyaha ugu dambeeyay oo Ethiopia waxa ka socday wada wadayn iyo inay soo jiidanayso qaar ka mid ah maalgashiyasha intay Ethiopia wararkeeda ka bixin dawladda Ethiopia waxa ay si weyn uga hadashay hadalada kasoo yeeray ama ka yimid wax loo arko dawladda dalkaasi Mareykanka oo ay ku tilmaantay in ay tahay arrimo handadaad iyo isugu jirta cagajugleen iyo foolxumeyn ayagoo sheegay in Mareykanku uu u muuqdo inuu ka gudbay qaanuunka dhinaca diblomaasiyadda iyo xushmeynta dalalka war qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia soo saartay ayaa la xushay kelmado adag oo lagu hadlay dawladda Mareykanka oo dhawaan ku dhawaaqday ama ku dhawaaqday shalay in ay joojisay dhammaan dhaqaalaha ay siinaysay Ethiopia iyo sidoo kale in ay dad badan ka xayirtay socdaalka oo ay ku jiraan dawladda iyo xubnaha san ururka baxsadka ah ee TPLF ururkaasi baxsadka ayaa bariyay ugu dambeeyay dhan saraakiishiisa oo la bacsanayay iyadoo dawladdu ay hore ugu tartay liiska argagixisada warka qoraalka ay ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ugu saxnaa xogaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa waxa uu eka mid lagaga jawaabay wax lagu sifeeyay dad nabadgelyada iyo hor socodka iyo dib u heshiisinta gobolka dhinaca waqooyiga dalka ku fogan iyo kuwa ka hortagaya dalku inuu nabad sii ahaado sidoo kale waxa ku jira saraakiil dalka Eritrea oo dhashay hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia waxay ku tilmaantay arintaasi inay tahay mid muujinaysa inay haatan la joogo waqtiga dib loo eegi lahaa cilaaqaadka Mareykanka la leeyahay waxayna sheegeen inay suuragal tahay in gabi ahaanba cilaaqaadka labada dal dib u eegis xoogan lagu sameeyo guuritaan iyo waliba hayaan dhinaca siyaasadda iyo dhalan rag xoogan dalku diyaar u noqdo waxay sidoo kale wax laga xulmaado ku tilmaameen inaan la aqbali karaynin in Ethiopia oo kamid dalalka ayay yiraahdeen kamida ee dhinaca sirdoonka cilaaqaadka wanaagsan la leh Mareykanka sidoo kale ciidamada nabad ilaalinaya ay ka joogaan dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya Suudaan Suudaanta Koonfureed iyo dalal kale ay u muuqato mid ay Mareykanku ka tagayaan sida daraaddeedna iyaguna ay ka tashanayaan waxay kaloo sheegeen in arrimaha gudaha dalkooda aysan ogolayn ama aysan hayn hab wanaagsan oo fiican ama la aqbali karo in lagu xadgudbo wasaaradda arrimaha dibadda intaas waxay ku dartay in sidoo kale wax laga xumaado ay tahay in la isla meel dhigo jabhad argagixisada oo toddobaad ka hor lagu daray urur kamid argagixisada dalka Ethiopia iyo waxa ay ku tilmaameen dadka dawladda ka tirsan ayaa leh waa khilaafkii ugu darnaa ee Mareykanka iyo Ethiopia soo dhex gala tan iyo inta uu talada ka tagay madaxweynihii hore ee ama hoggaamiyihii hore ee Ethiopia Haile Selassie kaasoo asaga mar cilaaqaad la lahaa midowga Soviet taasina qiimaha badan aan qaybta labaad wararka waxa la dhinaca dhinaca saddexaad.